قصدي معاني نعودوني بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا بدك خير تقيمة حبضاً إهودة نقدها وأنا وكسر وهذا مركل برامج كيني مالون أكسن ما أنتنا برامج كوي خدين كاملة يا استوديا تي في وكل مجالات هرجيسة وحنا برامج كنا إن كسر وقعدنا دونا قطبة يحمل ده ما أنت بحي سلا وأنا جديد صح الله سي مركز سيادة وقنا سلطان هولي هي مركز سي تدبات كوردنا سو هي سين ما دام ما أنت هاي تهي مالن شمعة قطبة برامج كنا مالون أكسن تاوز يلا إن كسر وقعدنا إنه هدي مركز سي غار كمزة إنه دول استجنا إنه حكم ده madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu dhamaaday isla markaasina xukuumadiisu ay noqonaysaa in sanadkii koowaad ay baarka ka jirto markaasi waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa xubin aynu kaga hadlayno waxyaabaha u qabsomay muddadaasi sanadkaha iyo waliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumadda madaxweyne Bihi u qabsomay sanadkaasi ay jirtay inta barnaamijku soo qaadaya markaasi qodobkaasi oo faahfaahsan aynu ku daawan doonaa qodobada kale daawada ee barnaamijkeena aynu ku soo qaadanayna waxa ka mid ah 17kii dhamaaday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxa ka taagnaa mooshina istiidan oo iskaga soo horjeedo isla markaana laga kala keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal kuwaas oo xilbanaanada golaha shacabka ee Soomaaliya midba midkan kale uu ka keenay mooshin ay markaasii rabaan inay xilka kaga xaybiyaan waxaan markaasii igi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan halka ku dambeeyay mooshinkii laga gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo barnaamijku inta socdo markaasi ayaynu isagana qodob ka mid ah ku soo qaadan doonaa qodobada kale daawada ee barnaamijkeena aynu ku soo qaadan doono waxa ka mid ah maxaad ka taqanaa maxaa ama si aad ka ogtahay taariikhda cilmi boodheri oo in badan oo soomaalida ka mid ah ay ogtahay amaba ay markay magaciisa maqlaan ku xasan og yihiin inuu yahay nin u dhintay jacayl uu qabay hodan inta barnaamijku socdo ayaynu isagana markaasi qayb kaga soo qaadan doonaa barnaamijka qodobada kale barnaamijkeena aynu ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Soomaaliland ayaa waxay barihii ugu dambeysay waday dadaal ay doonaysaa inay ku yareyso xaalufinta lagu hayo dhulka Soomaaliland ee dhul daaqsimeedka iyo sidoo kale meelaha dhuxusha laga sido markaasi warbixin ku saabsan halka ay marayso dirdirgelinta hawlahaasi oo waliba markana ay howlgallo dhinaca dhuxusha iyo banaynta sareyaasha ay ka wado gobolka Sanaag ee deegaanka kamid ah iyadoo kaashanaysay sidduwaha wasaaradda deegaanka u jeega gobolka Sanaag inta barnaamijku socdo ayaa markaas isagana qodob ku soo qaadan doonaa qodobada kale barnaamijkeena aynu ku soo qaadanayna daawada yar waxa kamid ah tan iyo todobaadkii tagay magaalada caasimadda Hargeysa ee hareerahay waxa ku soo badanayay dabka noocidiisa kala duwan kuwaas oo sababay dhimasho khasaare iyo dhaawac isugu jira inta barnaamijku socdo ayaa markaas ku soo qaadan doonaa ahayta qiimaha badan ee hawada naga daawanay kuwaasi waa qodobada barnaamijka aan idin hayno haatan u diyaar garowba qodobadaasi iyo kuwa kale oo xiiso badan oo faahfaahsan ahayta qiimaha badan ee hawada naga daawanay oo kulanti wacan oo wanaagsan mar kale barnaamijka hadii aan si toos ah markaasi u gudbo qodobka kubeed ayaan markan soo qaadanayna wuxuu noqon doonaa xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxay u dhamaaday muddo sanad ah hadaba muqaalkan soo socda waxaanu ka heli doonaa muddadaasi sanadka waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi u qabsomay ee xukuumadda madaxweyne Bihi wa soo saarka beeruhu waa furaha laga gudbo faqriga iyo gaajada waana albaabada horumarka xukuumadda maanta ee Soomaaliland fikradaha abuurista wax soo saar maxalli ah waa tiirarka dhaxalay loo aayi doono la dagaalka musuqmaasuqu waa astaamaha dawlad wanaaga waana walaahiyada ay xukuumadda mudane Muuse Bihi ka dhigatay halku dhigyada kobaca dhaqaalaha waa hiyiga Soomaaliland doonayso inay horumar ku gaarsiiso ummadeeda aqoonta waa iftiinka nolosha waxaana ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee Soomaaliland salka hoose ka soo dhistay biyaha macdanta xoolaha kaluunka waa qaniimadaha ee bayna siiyay qaranka uu ka mid dhalinayo wadooyinka garoomada diyaaradaha dekedaha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaaluhu waa ahdaafta xukuumadda ay mudnaanta sare siisay hantida Soomaaliland ay wada leedahay ilaasha tawaa nabadda dimuqraadiyadda iyo wax wada lahaanshaha inta iyo in kale oo ka badanba waxaad ku maqli doontaan filimkan oo ka hadlaya waxqabadkii sanadkii koowaad ee xukuumadda Muuse Bihi Cabdi ee ku soo dhawaada madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxa hoggaaminta dalka loo dhaariyay 13kii December 2017kii markaas oo ku beegnay bil ka dib markii Soomaaliland ay si hufan ugu qabsoonsay doorashadii madaxtooyada ee saddexaad
waxa taariikhda uu gashay Soomaaliland in xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ay kulmisay saddex madaxweyne oo si dimuqraadiya loo wada doortay oo xilalka u kala dambeeyay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa uu isla markiiba soo dhisay maalin kadib xafladda caleemasaarka golihiisa wasiirada oo kooban waxaana madaxweynuhu isugu yeeray wasiirada cusub kulan wada tashi oo afar maalmo socday talaabadaasi waxay ahayd mid muujinaysa hannaanka maamul wanaag ee madaxweynuhu iridaha u furay iyadoo kulankani xambaarsanaa laba ujeedo oo ku kala suntan isbarashada xubnaha cusub iyo qorshaha xukuumadda ee sanadka koowaad madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa uu safar ku kala bixiyay muddadii uu xilka hayay wadamada ay jaarka lahayd iyo kuwa kale ee saaxiibtinimada laga dhaxayso qaar ka mid ah gaar ahaan waxa uu cagta soo mariyay wadamada Djibouti, Ethiopia iyo Isootaga Imaaraadka Carabta halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxa safaradaasi madaxweynuhu ay guul weyn u soo hooyeen ummadda reer Soomaaliland intii madaxweynuhu ku guda jiray safaradaas dibadda waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsareysa dalalkaas kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ku jiraan Soomaaliland iyo xiriirka dalalkaas iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha dhaqaalaha ganacsiga iyo amniga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxa uu safar shaqo ku tagay gobollada Awdal, Gabeley, Saaxil, Sagdheer, Oodweyne, Salaal, Sool iyo Sanaag madaxweynuhu waxa uu muddadii uu halka marayay uu kulamo balbalaaran la yeeshay bulshada noocyadeeda kala duwan fagaarayaasha ayuu kala hadlayay dadweynaha waxaana uu ku dhex marayay magaalooyinka iyo wadooyinka gobollada uu tagay taasi oo aad u farxad gelisay shacabka reer Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu kulamo ku qaabilay xafiiskiisa mas-uuliyiin booqasho ku yimid dalka kuwaas oo isugu jiray wasiiro, safiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wadamada ay Soomaaliland xiriirka dhow leeyihiin iyo qaramada midoobay madaxweynuhu wuxuu si joogta ah uga qaybgalayay muddadii uu xilka hayay kulamada ay dhalinyaradu isugu timaado qalinjabinaha jaamacadaha maalintii dhalinyarada Soomaaliland iyo kulamo kale oo muhiim ah isagoo dhalinyarada mal walba u gudbinaya fariimo ku saabsan sida loogu baahan yahay in ay horumarka dalkooda hormuud ka noqdaan madaxweynuhu waxa qasriga madaxtooyada kulamo dhiirigelin oo kula qaatay dhalinyaro hal abuura oo hindisay fikrada ganacsi iyo dhalinyaro quraanka kariimka ah xafiday madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa uu ka qayb galay shirar waaweyn oo muhiim ah kuwaas oo ay ka mid yihiin shirweynihii lagu gorfeynayay guulihii Soomaaliland muddadii ay jirtay iyo shirweynihii dhaqdhaqaaqa haweenka madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa booqasho taariikhda baal weyn ka gashay waxa uu ku tagay dalka Sacuudi Arabiya aynu walaalahan nahay safarkaasi oo bog cusub u furay xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Sacuudi Arabiya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxa uu la kulmay mudanayaal ka tirsan labada aqal ee looga arrimiyay dalka Ingiriiska mar uu booqday isaga iyo waftiga uu hoggaaminayay dalkaasi waftiga madaxweyne ku-xigeenka oo si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi waxa kulamada dhex maray mudanayaasha labada aqal ee Ingiriiska oo ka dhacay xarunta baarlamaanka dalkaasi ay kaga wada hadleen xiriirka labada wadan ee soo jireenka ah iyo qodobo kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo waftiga uu hoggaaminaya waxay xarunta midowga Yurub ee dalka Belgium ay kulamo kula yeesheen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka midowga Yurub waftigan waxaa halkaa loogu soo dhaweeyay si weyn mudane madaxweyne waxa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidato karaq mudane madaxweyne ku soo dhawow xukuumadda oo ay hormood ka tahay wasaaradda gaashaanigu waxay qaaday tallaabooyin lagu fidinayo sugidda xuduudaha Soomaaliland muddadii uu madaxweyne Muuse Bihi Cabdi xilka waddanka hayay waxaa si weyn looga hawlgalay meelmarinta qadiyadda Soomaaliland iyada oo indhaha caalamka lagu soo jeediyay Soomaaliland muddadaasi waxaa la abaabulay kooxo ka tirsan baarlamaanada Ingiriiska iyo Uganda kuwaasoo u doodi doona ixtiraaflaanta Soomaaliland Well, I'd like the British government to take the lead at the UN to actually accept Somaliland as a country in its own right to give it its own national identity. Dur hormooda ka qaadata sida ay qaramada midoobay Soomaaliland ugu aqoonsan lahaayeen dal jira oo ayishiisa ka tashada. Buuqada ay Soomaaliland ku taala waxay muhiim u tahay kobcinta dhaqaalaha geeska Afrika iyo caalamka waana mid u baahan in laga faa'iideysto. Madaxda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxa ay safarro diblomaasiyad ku tageen muddadaasi dalalka Djibouti, Ethiopia, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Kenya, Ghana, Senegal, Nigeria, Mauritania iyo Belgium. Waa ay dhammaan kaga dhaadhiciyeen qadiyadda Soomaaliland horena ugu sii mariyeen cilaaqaadkii Soomaaliland iyo wadamadaasi ay lahaayeen.
safaradaasi kadib waxaa dalka booqasho ku yimid 4 wafdi oo kala duwan oo isugu jira diblomaasiyiin iyo maalgashadayaal caalami ah kuwaas oo ay hoggaaminayeen wasiirro, safiirro, wakiilo iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan qaramada midoobay laamaha hoos yimaada dalalka Yurub, Jaamacadda Carabta, IGAD iyo maalgashadayaal caalami ah dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya waxa muddadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay ay xafiisyada Soomaaliland ku leedahay dalalkooda u aqoonsadeen inay yihiin wakiilo buuxa muddadaasi 1911 goor ayay saxaafadda caalamku wax ka qortay xaaladda Soomaaliland waagaaga xirta qiimaha badan ee hawada naga daawanay qodobkaasina intaas ay ku kasoo noqono waan filayaa in badan oo idin kamid inay markaas muqaaladaas ay soo daawatay isla markaana 22 iyo 3 iyo 4 iyo qaar ka badan baad ka soo daawatay waxyaabaha qabsamay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi barnaamijka ayaa daawaday horoog si soconaya markana qodob kale soo qaadanay waxa noqon doona tan iyo toddobaadkii tagay magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxa ka tagnaa mushinaa istiidan oo markaas laga kala keenay ay ka keenan xilbanaanta golaha shacabku madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale ee gudoomiyaha golaha shacabka hadaba muqaladan ama muqaalkan soo socda waxaan ku eegi doonaa halkee ayuu ku dambeeyay ee mushinkii markaas laga keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay doonayeen xilbanaano tiradooda ay markaas dhantahay ee weeraantii ilaa 39 xilbanaan inay markaas xilka ka xayoobiyaan muqaalkan soo socda ayaan isagana markaas kaga bogan doonaa waxaan rabnaa inaan idin cadeeyno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kasto joogan inaan muxuu aha u gudbinay soo jeedintii xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u gudbinay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaaleynayna gudoonka golaha shacabka ayaan u gudbinay soo jeedintaas wuuna naga aqbalay waana la qabtay isla maanta hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaala oo uu si cad ugu tuntay iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta xilka haya ee eedaysan garab istaagay qaaran qaran ku bixiyey codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa marqaatinay ka yihiin shacabkii aan matalaynay codkoodana ku siinay una garab istaagnay si aan u beenino rabitaan dal shisheeye iyo wax meelale kale laga soo maleegay oo ahaa reer hebel madaxweyne halka kama noqon karaan annagoon deegaan iyo reer la ahayn saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijino ayaan codkiisa si codka naga siinay weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay maanta kaljacayl iyo maxaan ku raadaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay uma garab istaagi karno dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan walaalayaal waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyay uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis isagaa keligiiya isagaa fudud qarankani maaha mid si dhow yar lagu wareejin karo 58 sannadood buu gumaystayna haystay 58-kaas sannadood 10 sano oo xiriira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la'aan ay ku joogaan dalka waxayna inala soo dirsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay iskutashi iyo inaynu wax kaloo kale weynu ka talaanzuli karnaa aynu diidno
إنه مدح بنانيدي إنك تنازلوا. وهكذا تودي على إنتاسي إنك قصون قن وقذب كاسنا مركز برامج كي نهرب في سعنا ناية. تاني تدبادي دي وجودن بي مقالة عاصمة دي هرجيسي هريري هدا وحقو صوبضان ايا دبكا خسارة هاو جيسين ايو كواسي ويسوكو شرا دمشو ايا داوع هدبا وربحين امور تاسيكو سابسان ايو حياو هاداليا دبكاسي ايو لبا سامين توكو يشي دادكا كالدوين ايو كودغان عاصمة دي هرجيسي هريري هدا اي نكو داوان نو مقالكان سو سودا إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرست وكال قفايا كودين تي دبكا كعاي كوريكو يالا حافظة ديقالي كونفورتا مقالة هرقيسة كد مركيو دبكا كعاي كوريكو مرحوم كاسي كتيري أدبو حال كاسي قاري تلفيشن كالسن سي وحبدا نقوغ أدو خسارة هادي مشاد يداو على يكادا شي دبكا سي ددونا حافظة ديقالي وحايو شاقين تلفيشن إناني هبايرا تي حافظة سيلاهين هادي كده لغم مارمان كوان رشا سيدو ودوين ك عافمات كبيها يوحي لمدا إزلا مركاسي ندعزوين هوري يتنمان تمدنا hadii aan noqon lahayd dibdamiska ama baqaybaha kala duwan ee dawladda waxaanay baaq cod dheeraad dareen madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biix Cabdi way ka codsadeen dawladdiisa ay soo eegto dadkaasi tan yarta oo tiradooda ay dhantahay 850 qoys waxana hadaladoodii kamid ahaa waxaan dawladda leeyahay godob kamaanu garin Muuse Biix maanu godbin waanu ku haraanay markii aan u ciyaarinay waanu qabnay waanu maxaan ku leeyahay cashab beelay waanu baynahay maantana waa taa maxaan ku leeyahay nalagay naqsanayo wadooyinka iyo biyaha ugu horeeyay waxaan kula wax anfaca ugu horeynaha waxaan leeyahay dawladda oo dhan aniga oon kala reebahaynin wadadana inta ciid noo dhigtay dawladda iyadu ayay tahay cod igu siiya codkii waanu siinay waa codkii waa ku soo baxay madaxweynaha iyagu dib nalooma eegin wadadiina way waranta ciid way noo taala dabku saasuu noo qabsanayaa jiingadahan waa baadrool dawladda iyadu inay hoos noo eegto haddaanan dawladda Soomaaliland ahayn ma tiidin hana yiraahdan dad noo baahan baan raacaynaa anigu waxaan ahay xaafada la jaarka inanku markuu sidaa ay weerarto walaal ku baxay walaal ku markuu baxayna qeyradi baan ku soo yaacnay hadaan ku soo yaacnay albaabku waa waan daranay xitaa mu qufleen waa maxay haydeen dehul maxay haydeen ma gali karay qof dabdam isma haysano maxay haydeen waxaan ku baqtiina waan weynay dee waa kala fiisi aragtaan wadan ma lihiin wadalaanta waxba naga daran wadalaanta yaa naga daran wax walba kam maxay haydeen gaari kula dhaca waa la mid abartaas ku dhig baxa kanaga gubta halkaas uu ku rusho kana qudhma qaar kale way naga gubteen sidaasana Soomaaliland bay naadir uga mid ahayn annaga hadii aanu nahay xaafada digaale dhibaatooyin fara badan ayaan haysta cid naga caawisay iyo cid noo soo jeeda midna ma aragno sababtu ay tahay kuwii hore nagaga dhaawacday halkaa gawaadhidu kula ragmato waxaanu maraynaa laba gaari baa naga dhacay labada gaariba dad baa waxna ku dhintay waxna ku waxyeeloobeen cidna soo eegtay may jirin maanta tii kan waxa ka horreeyay mid kale isna sidaa guriga ugu gubtay inan baan guri nagaga gubatay inanta iyo gurigiiba way isla shufbeeleen waxa weeyaan kamaanta la hayana dawaabay naga dultaagan waxa weeyaan waxaanu leenahay oo dawladda leenahay cid kale oo nuu cabanaynoon ilaahay ahayn ma jirto ilaahay baa nuu cabanaynaa ilaahay isagu tiisa cidna nagala balgeli maayo isagaa naga caawinaya laakiin ta aadamaha dawladda waxaanu leenahay madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka maayarka wasiirada yacnihii dadka dawladda waxaanu leenahay indhaha ha naloo soo shito dhibaatadana ha nalala arko dadka meesha degana dhibaataysanna ha nalala arko dabdamismana soo gaadhaya ma jiro biyaanu ku baktiinna ma hayno maydka sidii uu shidmayay buu ku baktiyey waxaanu leenahay sidaasaan u balanbalaynaa waxaa dhacday rabadaantii 72-ka rabadaan inay gaadhi halka uu ka dhacay gaadhigii dadkii qaarna way dhintay qaarna waa baarliis oo dhaqtarkii noo yaalaan waxa la waxay dawladdaasi noo tahay ma jirto dawladdeeda waxaan leenahay haddii aad dawladdeedii tihiin inaa hoos noo eegtaa ma taalo waxaa yaala xanaano yar xanaanadaas in yaroo kina inaabunbana la siiya maay ma joogto fariinta aan dirayna waxa weeye madaxweynaheega waxaan leenahay waxaanu nahay shicibkii kuu gurmanayay ee ku jeclaa ee maanta markii aad heshay madaxnimadii ha naga indha laabanin oo kursi ha naga fulin albaab xid abaar ha naga xidhanine madaxweyne waxaanu ku leenahay madaxweyne oonu kaa codsanaynaa shicibkaaba inaad hoos noo eegto haddii aad baaqaas aan kuu diray aad nooga soo jabaa weyno annagu waxaan nahay Jubbaland
dabkan ka kacay gurigan xafada digaale ee ku dhintay marxuumkaasi allahu naxariistay ayaa ku soo hagaagayaa iyadoo dhawaanahan ay sidaas oo kale khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen xafadaasi kadib markii ay gudoomeen gaari ay dad saarnaayeen hase yeeshee sida ay sheeganaan haba yaraatay soo gaarin dibdamiska iyo cid kasta oo looga baahnaa inay gacan ka geysato halkaasi cabdisaan yar oo ku nool degmada maxamed moge magaalada hargeysa ayaa wixii ahaantii ay lahaayeen waxay ku waayeen dabka kacay guriga ay degan yihiin kadib markii halkaasi uu dabka dhashay leerkii gurigaasi ku jiray waxaan halkaasi ku baabay gudahan ba qalabkii gurigaasi hoos yaalay gudahan gurigaasi ba hooyadii aabaha qoyskaasi danyarta ah oo ka kooban 10 qof kalsan tv wuxuu ku boqday halka uu kaga gubtay gurigaasi waxaana ka warbixiyay xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin iyo waxa dabkaasi dhaliyay iyagoo sidoo sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biix Cabdi maayarka caasimadda Hargeysa iyo cid kasto gacan ka geysan karta sidii loo caawin lahaa qoyskaasi danyarta ah ee gurigii ay deganaayeen dabku ka baabiyay jingad baan u lahayn jingadina way ka arkaya maamunkayaga iyo weelkayaga way ka arkay dharkayaga way ka arkay marka dawladda madaxweynaha dawladda hoose maayirka soo teeko islaanka wixii islaan ah ee sadaqad geysanaya waxaan ka codsanayaa daaradna ma lahayn in boos la isiiyo waxaan ku dhig wixii wax igu daray maxaan ayaga buulayaan waxaan ku dhig waa hor ilaahayabeen aqru geysanaya waxaan ku dhig aniguna waan ugu abaalhayaa marka meeshuna waa xafada danyarta guri maxaanay ma tahlayaan maxaa dhahay iyo sidii ay wax noogu buuli lahaayeen shiraaq lana wuxuu nasiiyay wuxuu yiri dabka anigu shaqo kuma lihi gudaha duu ka dhacay afartan jingadood buu ku ballan qaada afartan jingadood barande iyo maxaa dhahay iyo qolkiisana noo gaarmayso halku maxaanay jingad weeyahay daldaloosha saacadda biyaha geli jiray ayaa maalin ka mid ah baan ku wadi wartuunbadayda biyaha ku jira dabana biyihii ninka wuu ka shubay tuunbuu geliyey marka la geliyo moobalka amba see la geliyo tv-ga maxaan ahay wuu jucaacalayn jiray taasoo baalin ka mid a barqa maxaan ahay annagoo dabkii aan tahlin aniguna aan dan yarahay odayguna dan yar yahay oo aanan tahlin maxaana shiraaqla iyo sidaan ugu tegi lahayn maxaan ahay iyo aan ugu tegi lahayn odhan lahayn wal dabka naga maana dee ka gaadha maxaan ahay ujiido ka gaadha amaanu saacadda ama aan alaabta iska bedeli lahayn aanaanu tahalin subax subaxda ka mid a yuu barqa dabkaasi duula waan joogay guriga inankaasan ku handaraabay gabadh baan adeeg yar isri ka soo qabso inankiina ilaahay bee ka saaro inantaasa maxaa lahay markhaati ka ahayd mirir intaanu hadalkaba ahayn ba buli yidhi waxaan ku ihi dadkii nagu soo yaacayo muslimkii baktiin lahaa nimankaa jaarka iyo waxaasi ka mid ahaayeen mid waliba waxaan ku ihi layrkaasi u tahli waayay lukna maanu igu ahaayo ina jaarkaygaaba tiri halkaa dig meesha wataasi way gubatay wax dowlada iyo wax magaraleysa ayn madaxdii waddanka iyo dadkii daryeelka nasin lahaa waxba welina galamay qabanin waa naga bartaa fadhina dowladda hoose ee waaxda ayuun baan u sheego la gaari karay lagu baktiiyo in oo ogaa asaga wax ogaa lahaa maa qandiraya waxa dadku inay naga soo caawiyaan dadweynuhu iyo madaxda iyo dalka soomaaliya wax laalixii ku nool waxaan ka codsanaa inay naga soo caawiyaan geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii la jaarkaa islamarkaasina goobjooga u ahaa dhacdadii galaafatay gurigii reerkani lahaayeen sidaasi oo kalena baaq waxay u direen cid kastoo gacan ka geysan karta caawinta qoyskan danyarta anigoo ah axmed imaan xasan kana tirsan xaafadda maxamed mooge gurigan aynu imankaa taagannahay goobtan aynu taagannahay gurigaasaa ka gubtay reer baa deganaa qoys tobana ayaa deganaa meesha may lahayn waa dan yar oo waxay meel ay leeyihiin way waayeen ka dhistaan qof baa tambareeri u siiyey iyagoo ka maqan buu gurigii subaxii 10-kii subaxnimo gubtay 3-dii bishii 12-aad markaa wax dowladda iyo wax kale iyo cid dee dadkay u baahnaayeen ee ummadda waxu ahaa ee ummadaha ahaa dee maalintii guddoomiyaha waaxda la kulmay naasir caydiid booed biyaha buu dabka ku baktiyey wax dambe oo ka soo baxay lama hayo ummaddaas waxay u baahan tahay wixii ummaddii waddanka way arkayaan hadalka way maqlayaan halkaa bannaan bay fadhiyaan qof kastaa wuu dareemayaa qoyska caawa jooga qabowga ah ee aan wax waday iyo wuxuu gala midna haysana halkaa tuban waxay u baahan yihiin wax wax u qabtaa waxa weeyaan marka hore reerkan anay ila soo degeen
أنا سيجي ماشى يرى كوري تمر سجد دقة كميل قارو دقة بان كوري شنكة داير يقوى تيجي مادين وحوي عن شنكة داير دي يوم ماشى ده هنتي كردن يربى نقدن ويا حيدنا كائن تانو كهرو كوري نسق هدي على راه طو حن كوري مركز وحيد هذين دواك وقت كوكو دعيا شيل كوكو دعي دبكن وحود دعيا وحود دعي سود دعي هرت إلهي بأوك إلهي بأوك موبيل هذا مركب رسول الله دبيس تسعة عدو الدملين ترتي ما قرنا الساعة كمان دو دور شربان موبيل كده جنو جل يعني كورين شرني وحورين ترتي الساعة عدو بقولين سوا حين قال قاعد يبين بحال كاني إن وعلى ذي السن يحين قد داي موبيل هذا وينو كورين ترتي أنا قا طب لا بعد كله وحين دور شر أو يقول يعني ما كبحال كأي ترتي وورين ترتي كارا يعني كه قاتشي بحاش وبقولين سوا وينو كورين ترتي ما قرنا الساعة تبي تنا مركز وحن كوري هالكاس وحن سندا نقول إلى ضو حق الله يكون بيدك كعنان يصير كوري قطب كلو كم شدنا وحبك ما شدنا هالكاس هم يلكو حلاي أنا قول مركز هيك برضو إيجاس تكتي أو حقا إيجاس حقا إيجا كعبي أخيرا تقيما بدل إن هو ده نقد دعوانا وقطب كاسين أنت هسي يعني كذا صار نقول أنت نهات نقول صار بيرتب برامجكو أما أنا ونعكسني استوديو يعني كي من أنا ودي في هالك وكل يهرجيس يا وراي برامجكو كيس صار عندنا قطب كمر كنا نسوق هذا إن أنا وخم نقول يا وسارة الدجان كا يهرمون أنت ريمي جي سمالي لان يا تني بريه قدم بيبا وهاي ودي ولا بلارنا مركز هاي كلت دكالم سو دتك سرياشة أو تي سو كلت دتك حاله فين ترين على حشة كرهنا قبل كسنة دكانا هوست كا يهرج الله سيك سودين يدو مركز وسارة دو adeegsan isa maamulka heer gobol iyo mid degmo ee gobolka Sanaag gaar ahaan isduuha wasaaradda horumarinta deegaanka halkaas ay ugu sugan muqaalkan iyo warbixinta soo socota ay niyadan markaas ku eegi doonaa isduuha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdi Warsami Xirsi ayaa sheegay in joojiyeen dhammaan baxalufinta deegaanka iyo waliba ugaarsiga sharci darada waxana hadaladiisii kamid ahaa barada ka siiyo hab qaabka shaqadeeda استقدوا أبي وفي عن طهي. بقولك قيمه هو أنك حكمي إني دحشي تهريب كهيد سيد ماركتي حد دافك أو إمتشرتي سيد سراد لي وكله يوم مارا لمدة وأنو كدب الجويني مارا كله يتروين كله يصورش أنا وأنو أسي صنع وأنو تيجي دونا وأنو كدب الجوين دونا وحكله ولا كدب الجوي وعي باش الدجاني كم عاد صنطاي تولد اللي يرادو دم الله حجر رأي إيري ديدا ثانه هو اللي قد برجوي لحشي تهريب كه. مركا وحوي يعني هداري بيلون على شقين وجديد تقولون كنا على شقين أنا كلي مش شقين كرا. وحوي يعني حركة يا حركة وسرد وحقة حياة. إن عم وضع شقين وجديد تقولين. إيه الدجان كا دجموين كا. إيه تن دوحين كا يملا الدجان كا. مركا وحوي يعني قلي عاصي دانو سو حرم لهين. خورنا وای نوبلان گذن این میکنن وای نوبلان سر نه اینا نطول کست تگنو دو ها کست تگنو وایلده یه هر طولین که یه روگه بلیس که این تابه اینا نو دشقینو ایا نو مارکتی نو گشت قرشا وای نو قیبه خود وای نو دشقینا قیبه که نو نگاری تو نیشالله تعالا ها دین که وای حالی را دو مربال وقبتی قار لگ قاضی قبل که نهرگیسل وقبتی ایامی حس کن لوریگ دونی واحد دنبه آدین ود ود من نه نرگ وانو ایلای نه داد شعیب آو طولین کچوگه ایا نلاش قیه و حالا وحی دین بعدی دنیا و حواه آنو آنو بعدی دنیا و نلاش عدسیه داد کی ایریه دن قبل کسنه اگم چورتی مربو وحبال وی عاو هد و حی که ولین ده بدون دن یو آگم بوریده مکا حولی کره ایو خیرات که ای دن دن چرین نوعه و یریهای سیدی و کیریهای و آنونو کد بچرنا و حبذن میلان نلوگو مکنیهاین ویچرن میلا عادی باکور ریتت کی که حاولنا کد بچوگنا ویچرن لکنی میگو حالا هستیو حلقاتی بدم میچرن اد کس تو اگید گوینیسه ایلا اگید برتو اینا سوگد بسور کیده اول لگه ایو اگید کوی نو دیسمه وحیرهایو گید لما گوین کرد ادی گویسه گناه بی متصنیسه و هر کو کوریهای و آنو لس عدسینی دوینه معنی تندر بیار که اشان یه تومان کی بیشی ابریل نه و هنوز قائمینی آنگاه ایو قدومیا گل دگان که قبل دکمه ارگابو این گوری کسته ارگابو کیالا اودرل هادو وگل به گیده و گیده لگ برو آنگاه گونه دستی آنو کبر نو که آنو دو دوستن امرکه که دکتر این مقاله در لگ برو وامید نص عطا که داره ارکه وحی آن واحد قدوم یه در ای چرایی آن کو قبلا نو تلاش سر اگه واقصه مالک قاضی شعب کو حوی آن دور خیه گاره اد کستا او وحیان ثروت آدی گاکون نوری یه دخومن نورا گیده اینه گاکون نور حدیل وایو درد
وحلوايا روب وحلوايا هوفي عن وحلوايا حور أو كوي جيدة داغية أما كنورا كبعدين دادكي بحلوايا مركا وحويان تدوينا الفرين تاعان هوض ومرين يا وحويان إن أي إراشدان أو نلا إراليان أو أي إدكستا أو وحييني سبيادة إي ديجنك إن أي كهري مادان سيفي عنا نورا شقيان نلا سوى سعودسيان إيقون قيب اللي بحكي قاعتان سيدا ريرد ملحق روكالي أو أي إيقو إسكا ساران سونا شيغان سونا قبطان أو نلا قبطان أرمها أغير تقيمة عبدان يهود نقدا ونقود هم بين تاس أيان وكسو قبقبين إن برامج كيني مالونا أكسون ويدكيم اللي استديها تيفيقو كل إيا هاي مقالة دهر جيسة سيقار برامج كو وحاقو محادنا قيارين عا كمرمانكا وطني بربلوغي برامج كبا إنو غاولونا محمد محمود ديرو لنا فرصمادونا وفرصميقان كا قعمها دابيقا لي حمسان للي صوصارستون وعبد الرساق قعمد عبد كورونتو لمانتي دمانتين وبهدي برامج كا مالونا أكسون ويسكو دوبان ودن كل عفصة اسم الله في نتني تدوات كندي جيسة يا برامج كا كانو حيقة أو حيسلين تيرو كل منو سيدا سينا بدقلي أمانا على اسم قلارك تنبي أو حيسلين نبذي معاني